markale waxa maanta hakado ku yimid isla markaana baaqday fadhigii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sabtidii ayay ahayd markii uu baaqday guntan la'aan ama koran la'aan tirada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee soo haadirtay maanta ayuu markale baaqday fadhigii golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya waxana shir gudoomineysay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiye Haaji Yasiin Samatar gudoomiyaha Sacdiye ayaana ka hadashay kulanka golaha shacabka ee baaqday iyadoona u yeertay gudoomiyaha gudiga xeer hoosaadka baarlamaanka xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo dhankiisa aqriyay isla markaana ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la dhaqangeliyo xeer hoosaadka golaha shacabka uu sheegay in markii kooramida golaha ay soo buuxsamaan la shaacin doono annagu ma nihiin baarlamaan aan sharci lahayn buuggaas aan leenahay xeer hoosaadka oo la isu dhiibo oo baarlamaan kastaaba baarlamaan kale u dhiibo baarlamaankii 9aad baa la qoray kii 8aad kii laga soo qaatay 9 baa la buuxiyey kii 10aad wax yar bay ka bedeleen kay annaguna intoo kale tahaan wax yar oo la socon kara xaalad jirtaan ka bedeleen inta ka horreysana asaa sharci noo ah qof kasta oo xildhibaan ahna buugga waa haystaa inuu akhriya loo baahan yahay fadhiga ayaana sidaasi ku baaqday oo maanta baarlamaanka golaha shacabka ay ka doodi lahaayeen ajandooyin kala duwan oo hor yaalla waxaana intaasi dabadeed la hadlay wariyaasha xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo ka hadlay nasiib darrada keentay in mar walba uu baaqdo fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyagoona soo jeediyey in lala xisaabtamo xildhibaanada ka maqan fadhiga golaha isla markaana gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay safarradoodii raaceen xildhibaano soo xaadiri lahaa golaha shacabka oona muhiim u ahaa tirada fadhiga uu ku furmo golaha waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna walaa guddoonkayna saarnayn walaa habdhowrayna saarnayn walaa xildhibaanada waxayna saaran cid kale waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka xildhibaan markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal lama yimaado golaha magaalada la wada joogaa inta timiday ee ah 98 xildhibaan ee rag iyo dumarbala waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa waxaad fuliseen xilkii laynii doortay xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusul duubaynay waan wada xiiqsanayn ilaahay baan baryaynay ummaddan lahay noo duceeya saakii qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee waqti hore yimid ee 9kii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa in la yiraahdo koromkiyaa baaqday oo aan wax tallaabaha laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaanin ee maaragtay isagoo aan fasax ahayn isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka horta waa in taas eedaas ay qaataan guddoonku waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan qofka Soomaalidan hadda aan joogno dadkan baarlamaanka qaarkiis maba uga mas-uuliyadda saaran marka waa inay jeebkooda ka arkaan saa ogsoon tihiin muxuu ahaa waxay u arkayeen xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu gudoomiyaha dalbado inay raacaan sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu ka haystaa xildhibaano waxaa habooneed marka in ay ugu horeynba guddoonka uu fikiro ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro koorumka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano la iska kaxeesto xilliyada safarada teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta ma aha inay runtii ay isku milmaan ma aha sida waayahan dambe jirtay iskale isma saarna walaa guddoonkayna saarnayn walaa habdhowrayna saarnayn walaa xildhibaanada waxayna saaran cid kale waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka xildhibaan markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal lama yimaado golaha magaalada la wada joogaa inta timiday ee ah 98 xildhibaan ee rag iyo dumarbala waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa waxaad fuliseen xilkii laynii doortay xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusul duubaynay waan wada xiiqsanayn ilaahay baan baryaynay ummaddan lahay noo duceeya waa la duceeyo kama sharaf bandid walaalkaaga bannaanka jooga
لكن وحا كسيه إله بقرك وحاضو هالشي وحاضو هالشي وقفكو وحوها لزد وحا النفتين يا نفتي ذا وفر يا حل دبان ماركو هورا قوله ناني مانو إساقا عندي سنو أنا إساقا دحذي سهدو وحخل ديان كسحنو لكن بنان كان كهلا يا حل دبان بنان كهلا وحما بدلو كان اللي بحكو تاي اللي بحنا ما هذا هلك أكون موجي شعب كي قصاد دورتنا وحي قصاد دورتنا فلي دل كأن ما أنت وادو جديد دي بعطوني بدن بكتيرة حدان أن نجي للربعين عن شرعية ديك أذكينه وحكش قينه أن نجي أن إما وينه حيل دي بعنا دل كيا ومكان يا وحق ما نايا ده أن هلاين يديو وحنك أتسنى يا جدونك مالك أن مالك كوحجة إن أي ساق هذا ليس كأي يديان وحنك أتسنى يا ومدي سومالي هذا صار دورتي حل دبان كان واجبات كيسة جدنين إن عاد كان تان حل دبان واجبات كيسة جدنا يا أدل كيسة أدل كيسة دهجان كيسة وشقينا يا هذا اليارو قبل وذا القرا بسم الله الرحمن الرحيم مدن كبرني وما سنت هاي حل دبان هذا شرف كله وحن رواينا الشيخو إن أنا جالس بدي أهان حراسات القراها وهي فكر كيجي يقدر كيجي يفكر كيس اللبانة بالله وداعين كدي أهان وأنا قد ديار قروبي وأنا ديار أسبوع عن بالله ويسي وأنا قد صورة ماضي إن الله قيبيو هدي كورن كو محل إيره هذا ونود حسنه ومحل ده لقد دوضو لنا عن صحيح وحنا رغم كنا وصل اللبانة وأنا قد كورن قد دياري هاي وأنا قد دياري هاي بوك قد دياري هاي وأنا قد حقي وحش رئيس تشفينن أسوأ دافع عنا وياله ومحال إلى هذا اللي ما نظر الواقع من دونه مركب أوه رسا أو قلها لسمي مال إنت أسان عدسوي إنا محال إلى أشياء وحال ما نظر إنت كوه رسا ولدافع لأنسعين أيضا وحال إلى قلها إنا أشياء سيني ذهب أنه من مهم بارلمان عن شرع الهين بوغاسان لأن هاي حيروساتك والأسو ديبه وبارلمان كستابة بارلمان كلتو ديبه بارلمان كي سغالات بالقرق كيس ديار كي لغا سوقاتي سغال بالبوهي كي توبناد وحير بيكا بدلين كي أنهونا انتو كلتان وحير ولس عنكرة حال جيتان كي بدلين انتو كوريسان أسا شرعي نوعة قف كستا وحي لبان أهن نبوغ واحستا إنو أخيا لو باهي هاي مركي قد بكيانان وحكا بدل كودان مركاسي وقف كستا هوا فكر كيسا خدر صدو إي محال ليرا هذا وحيان نقون إيسا قوانكا قدن بي مالين أربعاء waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay gudoomineysay gudoomiye Saacadiya waxa nasiib darro ah maalintii laba oo saakay baarlamaanka ay gudoomineysay gudoomiye Saacadiya waxa nasiib darro ah maalintii labaad ee sabtidii la soo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday koorum la'aan maantana sidoo kale koorum la'aan ayuu u baaqday marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta eedda koowaad waa gudoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee waqti hore yimid ee sagaalkii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa in la yiraahdo koromkii ayaa baaqday oo aan wax talaabaha laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro marka waxaa fiicnaan lahayd gudoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaanin ee maaragtay isagoo aan fasax ahayn isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka horta waa in taas eedaas ay qaataan gudoonku waxa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan qofka Soomaalidan hadda aan joogno dadkan baarlamaanka qaarkiis maba ogo mas'uuliyadda saaran marka waa inay jeebkooda ka arkaan waa inay hadii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa sidaas darteed ayaan maartu ugu adkaynayna gudoonku in ayan kali inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday koorum la'aan koorum la'aan hadii uu baaqday sababteeda in nalo sheego oo inta wax ka badan nalo sheego oo talaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas-uuliyadda imaaragtay waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiim aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dawladda ay u hayaanan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka waa mas-uuliyad saaran xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraan ay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo eegmaday samaynin sharciyana hor yaalla waddankan xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan wii aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin
waxay la sharciyo maanta la rabay in la qabto waxa jira kuwa nala keenay oo aan rabay inaan ka doodno waxa soo dhan ma qabsami doonaan hadii kulanka baarlamaanka uu soo xaadin sida darteed waa inay mas'uuliyadaas qaataan kullakum raa wa kullakum mas'uulin an ra'yati wa dad ma aragtay mas'uuliyadda qaada ilaahana kula xisaabtami doono qof kasta waa inuu mas'uuliyadaas qaataa gudoonkan waxaan uga baahanahay inay talaab qaadaan hadii kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii ma aragtay hadda labadii jeer hadda la balamiyay ayuu mari doonaa.